بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحتي إذا قال لك كتر يوتيوب كان كيف يسبت شيء قفر بفيديو أنا كارم ما أنتين كل كن إيه الكين ولا ليه قال إن شاء الله يو وحنا زي كسر دوينا اسم راجع دال يوتيوب كان دال فيسبوك بيج أنت بس حابب اللي سلوي سحبت نقع سلوي كوع سلوي يوتيوب كان كيف يسبت شيء المقالدة اللي يقولي برام شدنا ولا شيء ده ولا كين سوام الله ديت أمر كوع رئيسي دار كيس فيديو كين المقالدة اللي يقولي برام شدنا وحاب كوع يا عمبار نو أبي يا عمبار ما هن إذن ما يدينا يو لكن حلقة في عينينا سلانتن نقدر مرتو سلانتن وحوى أنا تشانل كان نو سبسكرايب جريد إن شاء الله تيران بيل كان فرطو سيدا سيلا مدولا ليك وحن كعسانا الفيديو سي شير كريسان لك ريسان كمان تني ربطان رضي يزاو حتى لا مسؤال هذي قبطان إن شاء الله ديلا محن سودي دون أنك جوابه سؤالين بإذن الكريم إن شاء الله عدد طلال نوهي سؤال عدد سؤال نوهي سؤال نو قبطو انت با كمان تيرنا ورب إن شاء الله ديلا مو سيدا كلي أصحابي وحن كعسانا يا فيسبوك بيج كي كمان واس كل دافي دهنا كمان سكشن كل دافي دهنا إن شاء الله دي لنا سؤال لك رسالة سؤال فلو كرسالة إن شاء الله دي لنا سحبت هذا قالك أهو إن ما أنت وحناش أنا فدنا إن شاء الله دي لنا مين أنك جواب سؤال آخر كجواب وولي بقار كود آتي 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 مهم كويهين إن سؤال كلا سؤال شو هو رئيس أنك جوابين وحكم إذا إن قف يا وحوسو ودي إن وحد كهذا شق حوتي إن لحدن يلا بكون وقفة أمريكا كمان سيدي اللوكال اللي هي افريكا محل هذا هاي صومالي محل هذا ايتوبي محل هذا كيم محل هذا هاي يوغاندا محل هذا اوكي ان هرت ساس لو ما كلا سارين او ودن ولبا يمنا معنا قحوتي جو لو ما كلا سارين لكن قارد اهان ايا لو كلا ساري ان تسالو كلا لحدن يا لبدان كن لبي لباتن كن او كميدا وحاس كلا افريكا لبي لباتن كن او قف حكي معنا ان افريكا waxaan ogtahay ee nambarka aan kanahay ama cadadka aan kanahay qaxootiga afrika aad iyo badan yahay malaha 15,000 qof soomaali weeyta waa keema kartaa asle okay ee wadamada la isku yiraahdo south asia waxa keemaanaysa 13,000 qof ayaa keemaanaysa south asia waxa keemaanaysa 6,000 yaan leena hadii kala dadku xig wada qaxayaan south asia east asia ee aan shan kun xikii maanaysa latin america iyo wadamada caribbean kale isku yiraado aan sidoo kale 4 kun xikii maanaysa europe ay xikii maanaysa waa dadka jooga malta iyo wadamada europe oo dhan dadka xooti ku ah mareykanka codsaday oo mareykanka inay maadaan rajada kale 12,500 qof waa unlocated maxaa loo jeedaa unlocated unlocated waxaa loo jeedaa dad aan weli meel ugu sheegin dadan meel ugu sheegin waxaa east africa ka imaan karaan east asia ka imaan karaan waxay ka imaan karaan latin america ka imaan karaan marka saas ayaa loo qaybsaday qaxootigaas 62,000 oo qof ah saas ayaa loo qaybsaday qof ayaa soo weydiiyey runtu waa su-aal fiican 22,000 ayaa waxay ka imaanayaan afrika ayay ka imaanayaan insha allah haddii la muhaajirinayna in soomaali badan ay ka imaato at least 10,000 qof oo soomaaliya waayo qaxootiga afrika maanaga ugu badan horta asia waxaa jira macnaha maxaa lahaay libya waxaa jira dad badan oo libyaana qaxootiya libyaanyaan dhihina laakiin qaxooti badan oo libya yimaado yurub inay kasoo galaan isku day ayaa jira wadamo badan ka yimaado laakiin soomaali way ka buuxdaa qaxootiga afrika soomaali wadan ugu badan inuu jiro maleemaay okay wadamada meelaha ugu badan ee dadka laga soo qaadayna waxaa ka mid ah kafaaliyo kale dadaabo kale sheeddeer oo kale meelahaas xeryaha qaxootiga ee caanka laga soo qaadi doonaa insha allah hadii ilaahay marka dad badan ayaan ku lahaa doonaa taasi waa taas marka 12,500 unlocated ka ah ama aan meel la cayiminna waxa weeyaan meel kasta ka imaan karaan aashay ka imaan karaan meeshii markaas ay u arkaan ay ugu talagalaan ay insha allah hadii ilaahay ma ka imaan doonaan sidoo kale asxaabay green card loo rariga su-aaliya aan uga hadlayay ama videoska ayaa su-aal liiga soo weydiiyey tusaale oo kale ana USA jooga familkayga oo USA jooga ma idacwo karaan wuxuu ka hadlayaa malina qofkaano waalidkii oo kale wuxuu ka hadlayaa laga yaabaa walaalo wuxuu ka hadlayaa habaryar waxaa la leeyahay oo laga hadlayaa barnaamijkii magaciisa hadda ma xasuustay barnaamijka isxambaarku ay soomaalida u taqaanay inuu soo noqon doono ayaa laga hadlayaa detail fiican iyo warbixin fiican in sha allah hadii la idmo waan kala soo wadaagi doonaa hadii la idmo sidoo kale qof ayaa wuxuu soo weydiiyey challengeska iyo caqabadaha mareykanka ka qabsan kara dad mareykanka imaato ama yurub aad imaato ama macnaha maxaa wadamadan western countries ka aad imaato maxaa ka mid a horta anu mareykanka ayaan ogahay caqabado badan ayaana shaqsiyan runta igala qabsadoona qaarkood xitaa in la wadaagi karin oo very personal ah laakiin insha allah hadii la si general ayaan fiidi uga samayn doonaa caqabadaha mareykanka ka qabsan kara
oo runti dad badan xitaa laga yaabay inay ku waashaanba markay arkaan caqabadaha noocaas. Ayaan insha allah hadii la idmo video hal video gooniya ayaan in kala wadaagi doonaa insha allah hadii la idmo. Sidoo kale dadka intooda badan waxay soo weydiinayaan warbixinta nala wadaag sida loo ablaa gara screen ka lori video kasta ayaan uga hadlaa, malaha konton video ayaan ka diyaariyay oo ah proseska green card lorriga. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa video aan ciwaan uga dhigay warbixinta green card lorriga oo dhammaystiran. Waa laba video ka hor aan malaynaya daawo. Haddaad dhammaysato videogaas waxaad arki doontaa warbixinta oo dhammaystiran, sida loo ablaa garaysto, meelaha laga ablaa garaysto, waxa ay tahay inaad iska ilaaliso, waxa dhan ayaad arki doontaa comment sectionkan oo ku biin garayn doonaa insha allah hadii la idmo. Marka insha allah hadii la idmo video iska dhammaysta, kanoo kale hadda ma dhammaysato maya, maada dhammaysan hore ayaad ugu tegi doontaa. I know waa iska caadi dhimale. Okay, su'aalaha la weydiiyo kale maxaa ka mid ah aan videoga xoogoo navigate gareyno? Qaabka loo xareysto. Okay, qaabka loo xareysto qoran. Okay, please videos daawada anoo Yurub joogo ma apply garaysan karaa green card lorry? Yes, meel kasto aad joogto, haddii uusan ahayn waddankaagu waddamadii laga reebay, Nigeria, Bangladesh, waddamo badan oo laga reebay ayaa jira. Sababtan waxaa waaye waddamadaas looga reebay waxaa weeyaan dad badan ayaa Maraykanka uga yimid barnaamijka, dad badan oo 5,000 ama macnaha maxaa la tiro cayiman, tiradii hadda maskaxda kumaya, laakiin tiro cayimana ayaa ka yimid. Soomaaliya cidna kama timaado, marka Soomaaliya haddaad joogto soo ablaa garaysan kartaa. Okay, lotariga America waan kusoo jawaabaa. Waran mahadsan. Yurub aan u jooga ma ablaa garaysan? Yes, waddan kasto haddii waddanka loo ogol yahay waad soo ablaa garaysan kartaa. Okay, qaxootimihi maxaan sameeyaa? Oo macnaha maxaa Maraykanka inay imaadaan rabaa, qaxootimihi maxaan sameeyaa? Haddaad qaxooti ahayn waa inaad qaxooti noqotaa. Haddaad rabti inaad Maraykanka imaato, kuguma dhiirigelinayo. Waddankaaga haddaad joogto noloshaadu ku fiican tahay, iska hayso insha allah hadii la idmo. Challengeska Maraykanka iyo waddamadaana aan videogan ka samayn doono ayaadna ku arki doontaa insha allah hadii la idmo la soco. Sidoo kale waxaad ablaa garaysan kartaa green card lorry, fiisyaal badan ayaa jiro imaanaya, marka iska sug insha allah hadii la idmo details. Qolooyinkan intay waddanka Maraykanka haystaan, haddii afar sano kale sii qabsadaana fursadu way sii badan doonaan, marka iska joog insha allah hadii la idmo. Su'aashaa ninkii soo weydiiyey wuxuu ahaa injineer Cabdirasaaq Cumar, waa su'aashii ugu horreysa ka jawaabayay oo ah 12,000 maxaa 62,000 qof xaqiiqa kale imaanaya. Okay, Canada kama hadashida maxaa kaa qabsaday? Calashaan ma dhiba kaa qabsaday wax noocaas, mayn iyo dhibiga ma qabsan. Laakiin Canada waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo runtii fiisayaasheeda ka hadasha oo Canada jooga, oo macnaha maxaa lahaa informationkooda. Inkastoo informationkan uu ambaara, kadibna waa in la soo wadaagaa insha allah hadii la idmo. Midda kale, Canada aad iyo aad ayay u xirxirantahay fiisayaasheedu waqti xaadirkan, marka wax badan oo laga hadlaayo ma jirto. Laakiin Maraykanku waa iska furan yahay, waa open. Okay, oo qaxooti ayaa la keenayaa waddamada laga qaadayo iyo safaaradaha in la furaayo kale. Insha allah hadii la idmo safaaradaha waa in la soo wadaagi doonaa insha allah hadii la idmo. Sidoo kale video ayaan ka samayn doonaa. Si aad arkaysaan, hadda maalin kasta video ayaan sameeyaa soomaa. Marka insha allah hadii la idmo safaaradaha iyo axwaashooda waa in la soo wadaagi doonaa insha allah hadii la idmo. Safaaradaha websaydadooda inaad gishid waay, tusaale oo kale safaarada Kenya, tan Uganda, tan Jabuuti, intaba waa geli doonaa, waa la wadaagi doonaa warbixintooda insha allah hadii la idmo. Okay, hadaa rabtiina life ayaan bixin doonaa aniga qaxooti maayaan. Okay, su'aal aan qabaa Instagramka waa kaaga jawaabi doonaa walaal, su'aal personal aan qabaa ninkaasi. Okay, marka dadka qaar xitaa weli waxay sii weydiinayaan goormee la jeegareysan karaa DV 2022 May 8th. Video ayaan ku sheegay, maadan daawanin, dhib male, caadi waaye. Okay, weydiiye misaagelisay sanadkii hore. Okay, green card lorry meeqa qof ayaa codsatay? Maya lama yaqaano green card lorry ama DV 2022 inta qof ee apply garaystaan. Waan baaray, waan soo waayay markaan su'aashaad arkay. Laakiin tusaale kale, sanadadii ka horreeyay ayaa lahaayaa DV 2019 oo kale, waxaa apply garaystay 12 million people ayaa apply garaystay. Numberku waa iska badanyaa, tiradu waa iska badantaa, laakiin haddana nasiibkaaga ayaad qabtaa. Aniga 12 million iyo wax lamid ayagu apply garaystay ayaan haddana ku guuleystay, marka igama nasiib xumid ma fahanti, qof qofka nasiib xun ma jiro. Okay,
اوكي قاسم قحوي استعاد يا ما حسنت هاي واقف وري كم انت كسو بحيه ان فيديو جي عادي يوم حسن يقف كست قف كو غور مر ولا سو شي جدا ان شاء الله ديرا ما حسنت هاي يعني لي هاي ان دمانتي نو ما حسنت يا اصحابي ان هدي انا ان سؤال هذا كجوابين رنتي وقت ايا اسك بدن مركي غير لا هاو فيديو ان كو بديو مربو سؤالك هو مهم سر انا كجواب يعني ملينايا ان هدي جران سؤالك كلي او قرسون او يا dadka jooga reer Hargeysa dadka Hargeysa jooga reer Soomaaliland ee Hargeysa Boorame iyo Burcad jooga in hadda koreen waxaan dhahnay hadii aad passport keysan waad dhigi kartaa ama aad heli karin waad dhigi kartaa passport kii ma heli karo waxaan sameeyaa passport laan oo apply kareysa kartaa yes waad apply kareysa kartaa in safaaradana waxaad u sheegaysaa inaysa macquul ku ahayn inaad passport ka Soomaali hesho oo ama lagu xiri karo hadii lagu arko Hargeysa adoo muwaadin ama macnaheedu waxa la yiraahdo qof reer Soomaaliland ah hadii lagu arko waa lagu xiraayaa Soomaa waa sida sharciga ah oo dawladda sharciga ka ama maamulka meesha ka jira sharciga ka marka waad u sheegaysaa waxa leedahay waa la xiraayaa xabsina ma rabin mana heli karo there is no way I can get marka maadaama aan heli karin passport laan aan apply kareyst macquul ima ween ogihiin oo yaqaanin marka they will consider your issue اوكي ان شاء الله هدي لها اوكي انت قف ابلا قريس انا ما قانو انت سياغو مهم سنة اصحابي ان شاء الله هدي لها ادمو سؤالو انتو ذا بدن وحي ماك دي في لور معنا محلا دي اس 262 وكل كسو هذا ضد بدن ايا ايري لكن وقت كيسي لما قارن هدي سؤالة هكلا يعني حوك ساري دونا ان شاء الله هدي لها ادمو دي اس 260 وحن كالي دونا مي يوحي كدن بايا مي 8 keda iyo wixii ka dambeeyay may waa ku jirnaa may 8deeda bishan may 8deeda may 8deeda iyo wixii ka dambeeyay aan ka hadli doonaa insha Allah diilan DS260 hal video aan ka sameeyay insha Allah diilan hadda ayaan idin bin karay doonaa hadda maxaa idin bin karaynaa processka oo dhan sida loo maro iyo macnaheedu waxa la barnaamijka aan macnaheedu waxa la detailskiisa oo dhameystiran sidoo kale DS260ga video aan ka sameeyay inkasta oo dad badan ay ka soo sheegteen oo dhahayn bobsi sayo aha ama wo dheera haddana insha Allah diirad ma idin bin karay doona mi fante khair badan yaan saxaabi diin dhaafay igra leh hada hadii aan hadalka tartaray hadii markaan fiidiyogan sameeynaa aan hordo ka soo kacay khair badan yaan saxaabi diin dhaafay insha Allah diirad ma hel maamina fiidiyo si share gareysan facebook page kana ku soo biirtaan fiidiyos kala gareysan comment iga reebtaan insha Allah diirad misaano kala hadad u shaqeeyaan haddii fiidiyogan soo dhigo kala views fiican ayo helay shares fiican ayo helay oo wax dhirigelin la fan een key een macnaheedu waxa la kan ka horreeyay sidoo kale marka shaqo fiican ayaad wadaan shaqada saas ku wadaan anaga waan soo wadi insha Allah hadii ilaahdo waayo audience iyo dad fiican oo ila shaqeynayaan leh marka hadan dad ila shaqeynaa helo anaga waan shaqeyni insha Allah hadii ilaahdo qeyr baan indhaafay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ramadaan kariim ilaahay ramadaanka ducada salaada inta baan naga aqbalo